حكومه سوماليلان ايا شعب كده كو امرتين اي غرب استاغان شعب كرهر فلسطين لا دغالميه يهودا ورقرالو كسوبخاي وزاره دينتي اوقافته سوماليلان او لوغو سوتسيي يسدوياشا وزارادها اي غوبلدا دالكا علماده خطبدها جمعها جيديا إيماميه مساجد دالكا او نقول كميدي سو غاداي خارونتا ورقبد كي تلفزيون كا سي بي تي في ايا لوغو يرسيداتان iyadoo sunnaha nabigeenni suubanaa naxariis iyo nabadgol iyo korkiisa ha ahaatee ay ka mid tahay haddii ummadda muslimiinta ay ku timaado dhibaato weyn oo saameyn ballaaran leh sida xadgudba ay gaaladu kula kacaan dadyowga muslimiinta ah ama ay dhacaan macaluulo baahsan ama xanuunno saf mareen ah oo faafaya waxaa loo jeediyay muslimiinta inay Alla u toobad keenaan isla markaana qunuudaan salaadaha faralka ah dabadooda oo ay la baryaan inuu dhibka ka dulqaado haddaba iyadu ay joogto xadgudub dhinac walba oo ay yuhuuddu kula kacday ilaa imikana ay ka wado masaajidka Al-Qasa iyo shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ah waxaa la farayaa dhammaan imaamiyada iyo khadiibiyada masaajidda Soomaaliland inay garab istaagaan walaalaha reer Falastiin ee dhibtu ka daashay luuguna duceeyo qunuudo salaadaha faralka ah in Alle ka dulqaado dhibaatada xanuunka badan ee isugu jirta dhimashada iyo dhaawaca iyo cunuqabateyn dhan walba oo haysata shacabka reer Falastiin warkani qoraalka ka soo baxay wasaaradda diinta iyo qafta waxa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Cabdirasaaq Xuseen Albani Axmed Saciid Hirsi wararkaanta afka Soomaaliga CBS TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121